halkan waa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ka socday dhismiyasha wadooyin laami ah oo gaaraya ilaa 37 kilometer dadweynaha magaalada Kismaayo iyo darawallada gaadiidka ayaa si weyn u soo dhaweeyay qaar ka mid ah wadooyinka laami ah oo la dhameystiray halka kuwa qaarna ay marayaan heer gabagabo ah bilo ka hor wadooyinkan maristooda aad ayay ugu adkayd darawallada gaadiidka maadaama burbur xoogan ay qabeen halka kuwa qaarna xilliga roobka biyuhu ay saaxiib la ahaan jireen darawallada baabuurta ayaa shaqadan socota si weyn u soo dhaweeyay waxayna warbaahinta Shabeelle ay u xaqiijiyeen markii hore maristooda saacado ay ku qaadan jirtay haddase daqiiqado ay ku maraan magaalada ilaaliya jiminta waxaan soo socodjinaa saacad haddana daqiiqadan ku soconaa daqiiqado daqiiqadan ku soconaa godad baan ku dhici jirnay baabuurka bala saraajabay kaawaanaan jabay inta ka baxay maan ka bixi jirnay anagoo biyoola ah suuxa sida kale jirnay hadda alxamdulilah shukr waatina magaalada boqolkiiba boqol waa fiican tahay laamiguna waa fiican yahay ilaahay baa mahadle waan ku xamdinaynaa sidaan si ka fiicanna inta dhiman waa dhammaystiray hadduu ilaahay yaraan maamulkan u mahadinay dadkan waa salaamina asalaamu calaykum haddii aan darawalladinahay wadooyinka noola habee aad iyo aad baa mataqaanaa ugu faraxsanahay waagii hore sida ahayd iyo maanta sida tahay horta laba farqi baa u kala dhexeeya maasha allah waxaan ugu mahad celinaynaa mudana maxamed islaam axmed madoobe aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mataqaana wadooyinka aad iyo aad noola habee guddoomiye faroolaasina aad iyo aad maasha allahu tacaala aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wallahi anigu waxaa la yidhahdaa maxamed nuur sheekh waxaan ahay nin reer Kismaayo muddo waxaan joogay 11 sano ah haddee magaaladan sida ahayd iyo siday maanta tahay dee waa laba kala magaalo xilligii 11 sano ka horreeyey ruuxay ugu dambaysay ama 3 sano hadda ka hor ruuxay ugu horreysay maanta ma garanayo Kismaayo dee waa magaalo aad u fiican bilicleeda laamiyada runtii waxa weeyahay dee annagii intaa joognay baaba garan laba laamiyadii iyo wadooyinkii iyo qaabkay yihiin iyo say tahay dee xaalkeedu maasha allah baan leeyahay horumar wanaagsan baa la odhan karaa dee qofku waxqabadkiisana waxaa laga arkaabay deetu wadooyinka ugu muhiimsan iyo masterplanyada iyo iskuusyada iyo isdhaafka iyo say tahay dee marka waa si aan aad ugu faraxsanahay run ahaantii anigu bulshada dhan ee Soomaaliyeed iyo bulshada dhan ee Kismaayo ku nool way ku faraxsan tahay waa horumar la taaban karo aad iyo aad noo soo dhaweynaya waan ku faraxsanahay nafahantayda aniga maasha allah waan ku salaamayaa walaal magacaygana Deegaan Cabdiraxmaan baa la yiraahdaa magaalada Kismaayo markii hore waxay ahayd markuu roobku da'o meel biyuhu jeebsadaan bay ahaayeen khaasan wadadan aad aragtay ee weyn ilaa iyo aragada ilaa iyo halkan taaganahay baabuurta isbuuc ma ayna mari karaynin haddana waad aragtaan wadooyinkii iyo laamidii iyo hadda waxaa la dhisay tan iyo taas iyo adugu waa ilaa 6 wado oo Kismaayo iyo ta dheer ee maaragtay ilaa iyo dhagaxjabinta jaamacadda aada marka waa ilaa iyo 7 wado meelaha Kismaayo wadada waa tan wado xun beel ahaan jirtay ma garat baabuurta naga jajabi jirtay ya baabuurta isbeer baad iska mar waliba wuxuu naga qaadi jiray biro badan hadda birihii way naga yaraadeen baabuurtani si fiican aad weyn wana fiicanayn baabuurta Daacad Maxamed Cabdullaahi taliyaha ilaalada wadooyinkan dhismiyaasha ay ka socdaan ayaa inoo sharxaya halka ay shaqada marayso wadooyinka dhismaya xaaladahooda sida aad arkaysaan waa 100% waxay u dhismayaan si aad iyo aad u qurux badan oo habsami u socod leh waxaana ku mahadsan ilaahay baa ku mahadsan waxaa kale oo mahadidiisa inta aanu mahad celinaynaa raggii halkaas soo gaarsiiyey oo uu kow ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam dhinaca kale taliye Daacad ayaa ugu baaqay bulshada reer Kismaayo in ay ilaalsadaan bilicda wadooyinka waxa uuna ka codsaday gaadiidleyda in ay xaq dhuuraan saraakiisha shaqada ku leh wadooyinka dhismiyaashu ay ka socdaan waxaan rabaa bulshada reer Kismaayo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland reer Kismaayo in ay ilaashadaan wadooyinka iyo bilicdooda waxaa waaye siday ahaan jirtay waa garanaya maanta sida ay yihiin iyo sida ay noqon doonaan qof kasta oo Soomaali ah qof kasta oo muwaadina qof kasta oo reer Jubbaland oo jooga magaalada waxaa la rabaa inuu lix jeclaalo noqdo nadaafadda ilaalada wadada qaybta kaga aadan nin walba inuu ka qabsado waxaa kaloo codsanayaa qof kasta oo gaadiidley ah oo gaadiid wato mas-uul iyo laga mas-uul waxaan ka codsanayaa wadooyinka shaqadu ay ka socoto si ixtiraam leh oo wanaagsan inta shaqadu ay ka socoto in loo ilaaliyo oo la habdhowro ummadda iyo gaar ahaan saraakiisha iyo ciidamada amniga ilaalinaya in lagu xaq dhowro aad iyo aad baad u mahadsan tihiin
إدريس محمد حسن وربهين تشابه الله كسمايو.